munaasabadda la waheed mid ay suufan u soo qaban qaabiyeen ururka haweenka qaranka isla markaana lagu soo gabagabeynayay arday dhamaysatay waxbarasho bilaasha ay u fidiyeen ururka haweenka qaranka oo taageero ka helay mid ka mid ah hay-adaha caalamka ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Maxamed Cumar Dalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimaha barnaamijka dhaqancelinta amniga Nimca Maxamed oo ka socotay IOM iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Batuule Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha haweenka ururka qaranka oo ugu horreyn madasha ka hadashay, ayaa waxay u mahadcelisay haweenkii waqtiga iyo sidoo kale juhdiga u soo bixiyey in ay si volunteer u saacdeen haweenka qaranka, waxayna sheegtay in mar kale ay qaban doonaan barnaamijyo haweenka wax ku ool u ah. Maanta waxaan nahay dad aad iyo aad u faraxsan. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo aan kala shaqaynaynay muddo arrimaha haweenka Soomaaliyeed sida xal loogu heli lahaa, gaar ahaan wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalka oo madaxdii uu nagala joogo mudane Maxamed uu nagala joogo, agaasimaha Maxamed uu nagala joogo, sidii hagar la'aanta ahayd oo ay u garab istaageen haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo aad iyo aad uga damqada dhibaatada haweenka Soomaaliyeed haysata iyo caruurta, oo isku taxallujiyey in uu wax ka bedelo waayaha noloshooda. Runtiina mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic fara badan oo haweenka Soomaaliyeed ay heleen oo ku kala nool gobolka Banaadir, gobolka maxaan ku yidhahdaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, haweenkoodu ay heleen. Wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ah oo loogu talagalay in haweenka Soomaaliyeed laga saaro faqriga laga bixiyo, waayo waxaan ognahay haddii haweenku ay faqriga ka baxaan, waxaa faqriga ka baxaya ummadda oo dhan ayaa faqriga ka baxaysa. Sidaa awgeed, kontonkan gabdhood oo maanta ka soo baxday mashruucii tijaabada ahaa oo ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda amniga, ururka haweenka qaranka IOM-ka, UN-ka iyo hay-adaha kale ee magacyadooda meesha ay ku qoran yihiin, tira ahaan waa yar yihiin marka la fiiriyo baahida haweenku ay qabaan iyo saboolnimada baahsan ee ku dhacda haweenka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan qabaa inay u dhigmaan kontonkaasi inay 5,000 u dhigmaan oo haween ah badan oo ayagu ayna bareenaa jira oo aan ka faa'iidaysanay. Marka mashruucu waa mashruuc guul iyo farxad ku dhammaaday. Waxaana ka codsanaynaa agaasimaha Maxamed, inkastoo naga farxiyey oo uu yirmays. Sidoo kale goobta waxaa khudbada kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxayna dhammaantood si wadajir ah u taageereen barnaamijka haweenka waxa loogu qabanayay, iyagoo sidoo kale sheegay in haweenka ay laf dhabar u yihiin horumarka dalka. Baradiimaha haweenka danta baa ayadoon dibayno, ayadoon kufsanayno, ayadoon burburayno, ayadoon dhibaateynayno maskaxda iyo moralka aan ka baabiinayno, haddana ayagi ahaayeen wixii bulshada kor u qaaday. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xiritaanka mashruucan oo socday muddo 9 bilood ah, soo bilaawday bishii March 2019 oo soona gabagabeeyay 30 November 2019. Mashruucan way ka faa'iidaysanayeen gabdho gaar ah ilaa iyo 50 gabdhood, kuwaas oo uga faa'iidaystay siyaabo kala duwan, xirfado kala duwan ka bartay. Aan rajaynayno in xirfadaha ay barteen ay noloshooda wax badan kusoo kordhiso, way uga faa'iideeyaan fahamkooda. Xirfadaha ay uga faa'iideyn karaan familkooda, caruurtooda iyo noloshooda mustaqbalkooda. Ay dadaal u galeen mashruucan inta ayada ay ka warbixisayna walaashayda, waa runtii ku kalsoonahay erayadeeda iyo halkudhigyadeeda oo shalay iyo daraad ku faanbartay aanan ahayn. 2007 ayaan batoolo bartay, aabbaheedana nin magac leh oo culimo ah ee Koonfur iyo Waqooyi laga yaqaan Soomaaliya ayadoo ah misana barakama laydii anigu gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka ahay, ayaan booqasho oo aan dalkaasi Mareykanka ku bixinayay ayay ka mid ahayd gabdhihii Kanada ka soo dhaqaaqay iyadoo ra-iisul wasaarena xilligaasi dalka uu ka ahaa mudane Cali Maxamed Geedi, madaxweynena uu ka ahaa marxuum Cabdullaahi Yuusuf.
ilaa iyo maalinta gudaha iyo dibadda dadaalka ay u taagan tahay iyada iyo hablo la mid ah inay weliba u soo bareertay inay ka soo dhaqaaqdo waddamada adduunyada ugu horumarsan ee ay Soomaaliya ay ku soo hirato ayna wax la qaybsato gabdhaha Soomaaliyeed wacyigooda iyo inta ay maanta iyada ay maartay gacan ay ka geysatay in aan la qarin karin iyadana waxaan jecelahay inaad sacabka ay mudan tahay intaasi abaalgudad uga dhigtaa. Runtii Soomaaliya Ilaahay wuxuu u siiyey miisa wax afka carabiga lagu yiraahdo wax u gaar ah kartida haweenkeen ay leeyihiin oo aad adduunka maanta siday uga soo muuqdeen iyadoo xilli adag oo dhibaato adduunka Soomaaliya oo haddana la ogyahay burburkii dhacay haddii maanta ay fursadaha maanta Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho.